halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade waxyaabaha daawad doontaan. Barnaamij wareedkan aanu ku falanqayn doonno hadduu halloweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo sheegay in Soomaaliya xilligan laga haysto caqliga, haddii caqliga laga shaqaysiiyo loona shaqaysiyo sida uu markaasi yahay, in caqliga Soomaaliga oo xal loo helo ay keeni karto in Soomaaliyana xal loo helo. Warbixin ayaan ku eegi doonaa hadalkaasi, macna ahaan waxa uu la jeeday. Barnaamij wareedkan ayaan ku falanqayn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi waxa uu bilaabay wadatashiyo la xidhiidhisidda xukuumadda iyo meesha ama meelaha uu ka soo xulanayo, iyana warbixin ayaan ku eegi doonaa hadduu halloweyne uu qadaro. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Boqorka Malaysia oo markaasi sheegay in uu ka baqay isagoo aan taginina Soomaaliya dhinto. Haddaba maxay tahay sababta boqorkaasi hadalka uu ku yiri iyo Soomaaliya waxa uu ka aaminsan yahay? Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan halkan. Waa nuxurka wararka ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinadii dhacdooyinka. Aynu ku bilowno haddaba. Malaysia, boqorka dalkaasi ayaa la sheegayaa inuu yiri waxaan ka baqayaa aniga oo aanan tegin Soomaaliya inaan dhinto. Soomaaliya iyo Malaysia oo dhaca koonfur bari Asia iyo geeska Afrika ayaa waxaa markaasi ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo labada dal ay leeyihiin iskaashi dhinacyo kala duwan oo leh oo ugu muhiimsan tahay waxbarashada. Danjiraha Soomaaliya uu fadhiya Kuala Lumpur, Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi oo xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa ka hadlay xiriirka labada dal, wuxuuna uu sheegay shacabka iyo dowladda Malaysia inay aad u jecel yihiin Soomaaliya. Dowladda Malaysia aad ayay ula socotaa arrimaha Soomaaliya, weliba waxay u hayaan galgaceyl gaar ah, wanaag, xushmad iyo qadarin gooni ah, ayuu yiri Danjire Mardaadi. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay jecel yihiin in mar uun ay yimaadaan Soomaaliya, waxaa mar walba niyadooda ay markaasi ku hayaan goormaan Soomaaliya tageynaa, ayuu raaciyay hadalkiisa. Safiirka Soomaaliya ee waddanka Malaysia ayaa sidoo kale ka sheekeeyay sheeke dhex martay isaga iyo boqorka dalkaasi mar uu kala qayb galay xaflad afur ah. Habeen xaflad afur ah annaga oo wada joogno, boqorku wuxuu ii sheegay aniga waayeel ayaan ahay, cumri ayaan joogaa, wuxuu yidhi waxaan rabaa inta aan aniga xilka ka tegin mise aan dhimanin inaan Soomaaliya mar tago. Intaan ayay ka taagan yihiin madaxda Malaysia, ayuu mar kale ku yidhi khudbadiisa Abuukar Cabdi Cismaan Mardaadi. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay danjiruhu in dowladda Malaysia ay aad Soomaaliya uga caawisay dhanka horumarka waxbarashada, wuxuuna uu shaaca ka qaaday in arday lagu qiyaasay 8,000 ilaa 9,000 inay ka soo qalin jibiyeen jaamacadaha ku yaalla waddankaasi, kaasi oo ra-iisul wasaaruhu dhanka waxbarashada ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay dadka wax ku soo bartay Malaysia, maadaama isla xafladdaasi ay u sameeyeen ardayda waddankaasi wax ku soo baratay. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa daawanaysan daawadayaal saaxiibayaal. Xamse Cabdi Barre: caqliga Soomaaliga ah aan xal u helno, waa halkaasi meesha ay musiibadu ka taagan tahay. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad soo dhaweyn oo loogu qabtay magaalada Muqdisho ayaa muujiyey caqabadaha dalka haysta ee la xiriira nabadgelyada, abaaraha, iyo colaadda horseeday in horumarka dalka oo dhammi uu noqdo mid curyaan ah, iyadoo ay jiraan fursadaha taageeri kara in Soomaaliya horumar weyn ka samayso dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, iyo dhismaha dowladda. Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi
ma lagu qancin karaa oo caadi ma tahay in aan halkan iyo Jowhar diyaarad u kala qaadano oo Kismaayo iyo halkan aan diyaarad u kala qaadano oo meel walba oo aan rabno in aan tagno ay ka mid ah dalka in ay tahay in aan diyaarad ku tagno? Wax walba oo dhib ah xal ayaa loo heli karaa haddii caqliga xal loo helo. Waa kaas kan ay musiibadu ka taagan tahay. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu xusay inaysan suuragal ahayn in wax lagu qanci karo ahayn in meesha uu degan yahay ay ku wardiyeeyaan ciidan shisheeye ayna ka ilaaliyaan qof kale oo Soomaali ah, isaga oo xusay in waxaasi oo dhan ay sabab u tahay sida uu sheegay caqliga Soomaaliga oo aan u shaqeynin si sax ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, ayaa Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra'iisul wasaare. Waa ra'iisul wasaaraha 12-aad ee xukuumadda Soomaaliya 15 Juun 2022, isagoo codka kalsoonida ka helay ogolaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya 25 Juun 2022 xildhibaan oo xaadirtay kulanka golaha shacabka ayaa codka kalsoonida siiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre R oo markaasi ah ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo la filayo in golahiisa wasiirada uu soo magacaabo dhowaan sida qorshaha iyo xogaha ay sheegayaan. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, waxaa socota iminka dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee ra'iisul wasaaruhu ku doonayo inuu ku magacaabo xukuumaddiisa cusub, taasoo iyana la horgeyn doono golahaasi baarlamaanka ee jamhuuriyadda. Xamse waxa uu bilaabay wadatashiyo la xiriira soo dhisidda xukuumadda iyo meelaha uu ka soo xulanayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka bilaabo kulamo wadatashi ah oo ku aadan dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Kulamada ugu horeeya ayaa ra'iisul wasaare Xamse uu la qaadan doonaa guddoonka labada aqal, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo har iyo habeen u istaagi doonto siday u gudan lahayd waajibka loo eegmaday, isla markaana dalka ka saarta xaaladda cakiran ee xilligan ka jirta dalka. Xamse oo xilka loo magacaabay 15-kii bishan ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey uu bilaabay wadatashiyo ku saabsan kuna aadan sidii uu soo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada oo ay doonayaan inay ka soo muuqdaan siyaasiyiin xilal haya iyo kuwa horey u soo qabtay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haatan waxaa horyaalla fulinta ballanqaadyadiisa iyo shaqooyin dhowr ah oo u baahan in wax laga qabto, sida xaqiijinta arrimaha la xiriira xiriirka dibadda wa arrimaha dibadda, kuwaas oo u baahan in la dayactiro lana hagaajiyo, sidoo kalena loo soo xulo qof wax badan ka bedeli karaya maadaama wasaaraddaasi iminkuba ay tahay mid aan wasiir lahayn oo ku-xigeenka wasiirka uu hoosha sii hayo. Amniga iyana waa muhiim in xal loo helo. Amniga guud ee dalka Soomaaliya gobollada ka maqanna gacanta lagu soo dhigo, Al-Shabaabna laga saaro, maadaama amniga saameyn ba'an ay ku leeyihiin, inta badanna weerarro gaadmo iyo qaraxyo ay sameeyaan. Shaqaaleynta dhalinyarada iyana waa muhiim maadaama wax ugu badan ee wadooyinka iyo xaafadaha jooga yihiin dhalinyaro, kuwaasi oo shaqooyin aanan haysan. Wax ka qabashada abaaraha ka jira dalka waa muhiim iyana maadaama abaaruhu ay ganafka ku dhufteen guud ahaan dalka, qaybo badan oo ka mid ahna ay abaaro xooggan ay ka jiraan, iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Halkani waa nuxurka wararka, fadlan leegaray, sidoo kalena shargaray adiga oo qaybta hoose aarahdaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaafaya daawade. Fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee sidoo kale wararka dhacdooyinka iyo warbixinada ka qaata halkan daawadayaashii nagu xiranow. Waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad subscribe saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato adiga oo saaxiibada la sii wadaagaya warbixinada iyo dhacdooyinka daawade. Halkan waa nuxurka wararka, nabadiro.